السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا خير تقارن كنال كتحتاج أنفلوغ السودو هذا السودو هذا إهري أصحاب مقال عصب أو حدوني إنان إذن لو دعبو الرينير أو سر أمي عرنا كارتو أدو كارتين نقونيسا أو كو سابسان واتسابكا انتنا بلابين أتا كنال كتحتاج تفضل صبر كنال كو سبسكراب سار مقال كنال لايك سار مهاتسن حدوني إنان إذن تسو واتسابكا WhatsApp ka samarkaynu joogno en waxa jira sistema kala duwan oo ay marto fariintaadu imka xarfkaas Andrey hal calaamad kaliya saaran waa wada garanaysaan qofkaas xadka kuma jiro en hadii aan sameeyo aan xadka u furo calaamad labaad bay isu bedelaysaa oo ah labada calaamadood hadii aan fariinta ugu dheeda furana waxay noqonaysaa bluk saddexda marxaladood bay u martaa oo yacnihii waa inaad dirtay inuu qofku helay iyo inuu akhristay helidda hore waa yacni wuu helay laakiin muu furin laakiin wuu akhristay haddaba waxaa jirta sida caadiga mar uu qofku iska xidho inuu helayo warqadda oo halkan settingsku aadaya accountigu tagaya privacy uu sii aadaya kadibna receiptka haddii uu xidho qofku ma arki kartid sida caadiga mobile kalaan hayaa mobilkaasaan xidhaya imika dib baan ugu noqonayaa kan su-aalkan idinka tusayaa imika saa aragtaan resibtiga markaan ka xidho fariintii haddaan diro imika wakaa waanan akhristay imika xaggan maynan idin muujin laakiin anugaan akhristay fariintii hal arrin baa jirta ma ogaan kartid markaa qofkaagan imika fariintaadi akhriyeen kale laakiin hal arrinan idin sheegayaa aan intaa hore hordhac bay ahayd saan idin idinku soo sharaxo yacni halkan u socdaan idin fahansiiyo iyadoo ay saa tahay ayaan waxaan dooneynaa oo uu qofku iska xidhay inuu fariimaheena akhrisanayo haddana aynan dareemeynin waa waxa shayga keliyan ku dareemeynin waxay inay labadaas calaamadood ee saxda ay bulug noqdaan marka cod baynu duubaynaa codkaa markaan duubna wayn siinaynaa imika wuu isoo gaaray codku xaggana kadibba lay garaynayaa codkaa markaan duugna wayn yacni waa aragtaan hadda bluug buu noqday waxaad dareemaysaa inuu qofkii akhriyey oo dhegaystay codkaagii qoraalkii ka sarreeyeyse wuxuu ku tusayaa inaanu qofkaasi aanu warkaagaa helin xarfaha ama qoraalkaa dirtay marka kaartan ka waday waxay ahayd shay haddii aad fariin dirto qoraal ah oo uu qofku iska xidho receiptigii xidho waxaad kuula muuqanaysaa qofkaasi in aanu helin yacnihii qoraalkaagii laakiin cod haddaad ku tijaabiso oo uu dhegaysto isla markiiba waad arkaysaa inuu dhegaystay bloggii waad u dhegaystay deetana waxaad dareemi karaysaa yacni qofku inuu ka dhacay dee qofku ma garanaysa inuu halkaa la dareemo isagoo dadka fariimaha soo dirayaana akhrisanaya haddana aanay dareemeyn dadku haddaan buuqaydu ku badiyey ku yar cishada mar dambaa fahmaysa yacni intaas ku saabsan casharka waan islaamaya.